السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب جنة الكيكو حيران ولاله الصوماليات ولاشين فاضم الصلاة وإذنكم السلام من السلام تسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاله قالقة سود دواد ميل كست أدجوكتان أدي أدين سلام يا كسود دواد جنة الك وجنة الكيني وجنة الكيني ما شاء الله. waxaa idinku codsanayaa hadduu rabbi raalli ka noqdo insha allah inaad subscribe noo saartid haddaad nagu cusub tahay, haddaa horey noola sii joogtayne aada commentiga iyo share grantaba insha allah noogu dadaasho. intaas waa walaashin iyo codsigeeda maasha allah. walaalahay qaaliga markaa intaas ka soo baxo faadumo, dee markaa wejigeeda aragtiin waa iska dareemi kartiin maxay inoo wadaa maanta. marka waxaa idiin wadaa waa sida horeba iiga barateen iyo barnaamijkeeni ila talida maasha allah tabaarakallah. barnaamijka intaan galin hadduu rabbi raalli ka noqdo walaalahay maasha allah tabaarakallah dad aada ugu wanaagsan oo janalkayga ku xiran, walaalaha soomaaliyeed oo igu xiran, dad maasha allah uurkooda nadiif ah oo aada iyo aada u wanaagsanaad tihiin, dad siinaya walaalaha advice fiican oo maasha allah u ah aad tihiin. marka walaalayaal waxaa idinkala talinayaa oon idinku dadaarminayaa walaalaha markay noo soo dhiibtaan ila tali, waa dad ayagaba isku mashquulsan, nafsadooda ku mashquulsan oo isku cakiran waayo, waxay wax la wadaagaan iyo wax tala sii raadinayo. marka waxaa idinka codsanayaa inaad sida horeba talo wanaagsan siisiin walaalaha, inaad ka fogaatiin waxyaalaha aflagaadada ah oo layra dambi kaasoo gaarayo. qofkan ma taqaanid meesha uu ku nool yahay, waxa uu yahay noloshiisa, aniga kasoo qaadaayo ma aqaano. marka haddii aan ku dambaabno oon dhahno saan waa isagaasaan waa isagaasaan, ha dambi mugu wax kaloo nooga faa'iidaaya ma lahan. marka insha allah ka fogow wax adii yuusan kaasoo gaarin oo dambi ah. waxaadun siisaa wixii advice oo wanaagsan. marka intaasna waa tala iniga idin siinaayo walaalahay, iniga kelimahan ilaa nafsadayda xataa. waxa wanaagsan dadka muslimiinta dadka walaalaha waxa wanaagsan inaan xumaanta iska qaban always samaantana isfarno. intaas markaan kasoo gudbo walaalahay qaaliga ah maanta waxaa inoo wadaa ila tali, ila talidaasoo ay soo dhiibatay gabar walaasheen ah. again yaa cabanaayo waa gabar, waa hooyo soomaaliyeed. ila talida aan hayano almost 10 way ka badihiin, wallaahi ma ku jiro hal wiil ah, kulli waa gabdho soomaaliyeed haddana ah hooyooyin. subxaanallah walaalyaal, gabadhan walaasheen ah oo soomaaliyeed waxay idinku codsanaysaa duco iyo talo. abbaaye waxay ii sheegtay inay ku nooshahay wadamadan qurbaha ayna muddo saas u fog aysan joogin, ay imaatay adii dhowr sano ka hor. walaasheen qurbaha ku noolaatay waxay kasoo gashay dhankan iyo qurbaha lay ka imaatay, qurbahay usoo wareegtay waxay ka imaatay iraali kasoo gashay talyaaniga, waxayna joogtaa wadamadan yurubka wadamo kamid a adii ii sheegtay walaasheen inay muddo dhow imaatay. walaasheen markii ay kasoo galeysay talyaaniga maasha allah wiil walaalo oo soomaaliyeed ay isguursadeen, wiilkaasoo ii sheegtay muddo shood inay isjukaansanaayeen ay isbarteen adi de meeshii rabbi wax ka wado maxaa le de weylaa dameera ka dhalaan miyaa wax saasoo kaleeta maqli jiray. marka abbaayo wiilka walaalkeenna oo soomaaliyeed oo qabo muddo yar ayay sheekaysanayeen meesha ay ka imaadeen inay isla joogeen markaas ayada ah talyaaniga, way soo baxeen
adi meel aan saas uga fogeyn isla imaadeen oo wadamadan yurub ah yurubka ah abbaayo wiilka markay isshukaansanaayeen muddo dheer iyo wax isjijiid ma aheen waxooda kubigu ahaa sida hadalkeeda aan ka dhadhamiyey waxay ii sheegtay muddo yar inay isshukaansanaayeen kadibna ay isguursadeen ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku irsaaqay abbaayo iyo boowe wiil maasha allah tabaarakallah ilaahay ha u daayo ilaahay ha uga dhiga kii diinta mid diinta xumbaarsan oo wanaagsan oo baari ah annagii iyada iyo intii muslimba waxay haystaan ilaahay wax khayr qaba uga dhigo walaasheen waxay ii sheegtay iyadii xaajigeeda inuu dhibaato soo kala dhexgalay abbaayay waxay ii sheegtay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo xaamilo ah oona ku jirta bisha sagaalaad oo culus inay waqti galab gaabad ah ma istakfirullahi alcadiim haweenay tiri aa waxaan arkayay tiri wiilka xaajigayga ah oon jeclahay oon uurka markaas u lahaayay tiri cunugii ugu hore wiilkii u horey caloosha ku siday markaas iyada ah baayo asagoo gabar kale oo soomaaliyeed bannaanka la taagan markaan arkay waxay tiri maba u tartiibinin ma ka hadashiinin waxay tiri mana labada qof rag iyo dumar markii horta la isla joogma se la isla taagan yahay ma ahan inii la isshukaansanay always gabdho gabadhan gambaday tuurtay way maseertay wiilkii halihii ay ku aragtay oo uu la taagnaa gabadhii kaleeto oo walaashiiheed oo soomaaliyeed aa waxa ay ku samaysay reerkeedii u burburisay uu ku furay horeyne gabadha waxay ii sheegtay wiilka asaga inuu wiil maasha allah tabaarakallah wiil aada u wanaagsan oo iyadana u roon aada iyo aada u dabeecad wanaagsan inuu yahay qofka wuxuu asagoo ku dhahaa la sheegaa wiilka maasha allah faallay ogala kor dhacday kaal aragay u faalise marka wiilka noocaas ahaa oo iyada qabay oo xaajigeedaha waxa ay ku iyo reerkeedii u dhisnaa waxay ku burburisay gabar uu la taagnaa aysan caddayni karin waxa ay ka wada hadlaayeen markaas iyada ah abbaayay waxay ii sheegtay mar allaale markuu aboowe furaayay inay hal dalaaq iskugu harsaneed horey wixii la isku soo dhahay mal ii sheeginayaa sheekada hadda markii la isfuraayay dambe leel iiga bilaabo ani walaashay iiga bilowdo iyadana jurnalka ku xirant wayn i dhegaysanaysaa maasha allah waxay tiri hal dalaaqa markaas iyada iigu harsaneed ay tiri iskuu keen harsaneed marka dalaaqda iyada aheyd way dhacday gabadhana xaamil aheyd marka iyada ah waa la isfuray waa la kala tagay reerkii qoyskii islaameed meeshaasuu ku burburay gabar bannaanka uu la istaagay wiilka isaga ahaa oo waxay ka wada hadlaayeen aan la ogeen subxaana allah kadib abbaaye waxay ii sheegtay inay isagana goonidiisa u degnaa iyadana gooni ahay meeshii dalaaqba taala waa lagu kala tagay qoyskii uu burburay aboobe waxaa jirta gabar hadda ka hor uu soo furay intuusan iyada guursanin uu qabi jiray uu furay laakiinse wiil u hayso walaashay waxay ii sheegtay wiilkii inuu dib ugu laabtay gabadhii hore uu qabi jiray oo iyadane markaas iyada ee meesha iyaga ay ku sugan yihiin aan ku sugneen laakiinse wadamada yurub meel ka joogta iyadane abbaay way dhashay ilaahay subxaanahu watacaala wiilu ku irsaaqay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay damacday inay guursato asaga ma aysan ku noqonin laakiinse walaashay qaali waxay ii sheegtay ini ay guursatay wiil kale oo walaalkeena oo soomaaliyeed waa i fahanteena umalay asxaabteyda wiil kale oo walaalkeen oo soomaaliyeeday guursatay wiilkana wuu daneystay xaajiyadiisii hore oo horaanay u kala tageen uu dib ugu laabtay
gabadhana duurkeeda u shaqo tagtay wiil kaleeto walaalahay guursateedana Soomaaliyeed. Hayee meeshaas markii la maraay maxaa soo kordhay waayo. Walaasheen wiilkii aan guursaday waxay tiri 5 days. Can you believe guys? Wahi 5 days wax yar hataa maysan ihin 5 days ay tiri abaayo. Uu iqabay tiri. After 5 days waa iska furay. Waa wiilkii labaad ay guursatay. 5 days kaliya qabay. Kadibna waa iska furtay. Waxaan damcay ay tiri in aan dib ugu laabto wiilkii hore oo wanaagsanaa oo maasha allah aadkay u faalinaysa baayo wiilkeeda aabihiisa ayna marka hore tan iskaga furtay gabar uu banaank la taagnaa la adligeed iskaga furtay. Abaaye waxay ii sheegtay inay damacday markay wiilka 5 bari kaliya qabay iska furtay inay dib ugu laabato xabadkeedii hore. Xabadkan already wuu ismeeleeyay, isagana wuxuu isku meeleeyay xabadiisii hore. Abooy abooy he xabadiisii hore wuu isku meeleeyay. Abaayana xabadkan wixii waay waaba kala tuurta 5 days kaliya la isqabay. Adii dibaa la iskugu soo noqday labadoodii waxaa lagu heshiiyey. Waxay ku tiri adi waa la iskukaansaday again ayadii iyo wiilkii ay kala tageen oo wiilkeeda aabihiis ahaa oo marka hore tan ay fiijisay ay iska furteen. Aboowe wuxuu ku dhahay walaashay haddaa igu qaadanaysid aniga xaaskayga hore oo wiilkii ii haysay oo waddankaas joogto magaalada waddankaas joogto aan dib ugu laabtay. Haddii adi aa markaas ogolaanaysid oo diyaara u tahay ood ku soo biiraysid triangle love nagu soo biir waaya. Wiilkan wuxuu u sheegay inuu xaaskiisa la tashtay ay raalli ka tahay. Abaaya taladii ay jiq ku noqotay. Walaashay hemseree waayo aniga idin la hadlay maseree ayada le maaha gabdhaha idil maseereyaal waayo maseree waayo sababtoo ah wiilka marka hore waxay u fiijisay banaanka gabar uu la taagnaa la adligeeda iskaga furtee. Hadday wiilka xabadiisii dib uga noqdo eedan xabadkeeda habaa ka hayso waana is ogta inay masereete. Marka waxay leedahay walaasheen tala un baahanahay ducana waan rabaa walaalyaalo arintaasaa jiq igu ahay tiri in la ila taliyaa rabaa ayay tiri. Marka tala waa tii ilaah ilaahay subxaana watacaala horta la tala saarto all the times. Kadib walaalaha qaaliga ah wixii ra'yigiina ah insha allah qisadan kasoo dhiibta abaayo commentyadiina way dhegaysanaysaa way akhrisanaysaa codkaygana way dhegaysanee. Marka waa gabar nagu xiran ani always dadka aan soo gudbiyo arintooda waa dad annaga nagu xiran qofaa nagu xirneen ma soo gudbiyo. Marka walaashay horta ani waxaan leeyahay walaashay macaan aadan ku salaamayaa ani dee waxaa ku dhahay malahan before codka markaa ii reebtay ila talidan codaan kuu reebay oo adigu kugu dhahaya abaaye wiilka markaa kala tagteen wiilka aad guursatay oo 5 bari kali ah isqabteen ma jeceel baa idin dhex maray ma aqaan ani horta faadum ahaan taas iyada ah ee su-aasha aan ku weydiiyey waxay ahayd abaayo maxlal maa ka rabtay. Maxlal waa garanaysiin kulligiin markii gabadh intii la furo mase ninka u naagta furo haddana isku soo noqdaan ay rabaan ee isku daynayaan inay wax diinteena ka baxsan ay sameeyaan midaa soo mihirsane isla markii waa furee markaas kusoo noqonaysiin. Ee rabbi qafuur raxiim waayo ma qiyaani kartid ilaahay subxaana watacaala adii ku untay haddii macaanta aad taas ka waday aniga wixii waayo horta wadaad miihi culumo miihi
marka halayga salaad aan ku tukanahay kaliya aqaanaa laakiin qof muslim ahay ayna wax diinteen ee nafartay wax ay naga reebtay marka walaashay qaaliyay wiil culuma aha jira ma sha Allah ay haaskiiso oo kugu xiri wataa hata message kugu reebo aan ku dhahay arintaada ma la share gareen kara haya igu tiri insha Allah wiilkaas walaalkeena oo qoys hore ma sha Allah muslim oo qisadoodan soo gudbiyay إلها بدباديي حصليي أو بدباديي ما شاء الله إلها أسر سبب أغا ديجي ويل كاسان كوكو حري لكن سقي الصدا هذا ولا على هو أن لو ذاقي لكن سوحا أباها انتهاي علوما أباها انتهاي مركا إن شاء الله أنا وحا قد لها ويل كاس ولا الكي أن كوكو حري هدو إلها رالك النقضة مرة بنا عندن بكالا صوت وقف أو ميهي ما انتو آية دي حديث متنا كوسو دليشن يسميهي marka laakiin si wixii tale ah waxa ku dhila shalay tawiilka waxa oogaha reerkaada u dumisay soo kaliya ku qabo oo uurku hore u leedahay maseer u aha marka haddana xaaskiisa hor u dib ugu noqday marka macaantada ay degdegina ku dhilaha ka fiirso meesha owlada ku jirto shalay ta kana lagu soo furay oo adi ah kasbatay haddana mid kale tiyaa in lagu furo ma wanaagsano sababtoo ah is ogtahay adigana maseer yahay tahay marka waxa ku dhihi lahaa ka fiirso macaanta tartiibto marka insha Allah wixii ay diinta ka qabtane de gabar la guursado 5 days la qabaayo hor laga furaayo ma aqaano marka wiilka sheekh oo walaalkeena insha Allah qisadaadan la wadaagi haduu rabbi raali ka noqdo asagana codadkiisa waan ku soo gudbin walaalaha Soomaaliyeed oo jannalkay ku xiran insha Allah waxa idin ku codsanaya walaashin inaad siisin wixii ay ku dhaqaaq leed anigana oo dhanka ra'yigiina ah sawto ida qisad isoo dhiibtay marka insha Allah sida oo la socda aad iyo aad waa idin jeclahay aad iyo aad waa idin salaamaya aad iyo aad waxa idin ka mahadcelinaa ku xirnaashadiina iyo commentiyadiina wanaagsan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.